madaxweynaha galmudug Axmed Duale Gile ayaa waxa uu cadaada ka mamnuucay dowladmadii uga imaanayay magaalada Muqdisho. Bayaan ujeedadeedu ayaa ahayd joojinta dowladmadiyada tagaya deegaanada galmudug gaar ahaan cadaado kana baxaya Muqdisho ayaa lagu wargeliyay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee galmudug wasaaradda amniga galmudug hay'adda dowladda iyo saadaasha hawada Soomaaliya shirkadaha diyaaradaha ee gaarka loo leeyahay in ay qabaan amar ku saabsan joojin dowladmadiyadaasi inaysan tagi karin deegaanada galmudugga arintan ayaa waxaa loo sababayay sida warqada soo baxday ee ku xusan ba shakhsiyaad dawladda Soomaaliya ka tirsan oo iyagu lagu eedeeyay ama madaxweynuhu uu ku eedeeyay in ay dhibaato ay ku yihiin amniga galmudug markii la qiimeeyayna loo arkay in imaashiyahooda ama tagitaankoodii deegaanadaasi ay ka dhalan karto dhinaca amniga dhaqaalaha siyaasada adaba warkan la soo saaray goor dhow waxaanu wax ka waydiinay afayeenka madaxtooyada galmudug Cabdullaahi Haashi Robdaay dowladka galmudug madani Axmed Duale Geel xafuuf soo saaray wareegto uu ku amrayo in xakar la galiyo dowladmadii ee iman jira galmudug ee iyadoo uu sameeyo xaalado lagu jiro iyo sidoo kale wada hadallo u socda ee madaxda dowlad goboleedka sidoo kale ligeed waxa la farayaa dhamaan ee hay'adaha wadadu ay ku socoto gaar ahaan wasaaradda gaadiidka ee dhulka galmudug wasaaradda amniga galmudug iyo hay'adaha dowladda ee saadaasha wada Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha in ay xakar galiyaan ila amar dambe inta uu ka soo baxayo sidoo kale waxa qayso iyagana loo furay in maxay ahay tobaroonka uu furay inay ka soo degi karaan hay'adaha samafalka ka shaqeeya iyo gargaarka sidoo kale iyo hay'adaha iyo sidoo kale ciidamada amniga Soomaaliya oo iyagu fariisin ku leh magaalada Cadaado marka amarkan madaxweynaha waa saxiixay waxaan soo baxay 28 bisha ayuu soo baxay waxaan filayaa insha Allah haddii la idmo in uu gaaray dhamaan hay'adaha arrintan ay qusayso una hirgeli doonaa madaxweynaha haddii la idmo